dugsiga sare ee Deebguray ayaa maanta xaflad sabootin u qabtay ardayda fasalada 4aad ee u fariisanaysa imtixaanka shahaadiga ah. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay asxaabta qaranka, wasiirro, wasiirro ku xigeen, uqaal, abwaano iyo marti sharaf ah oo tiro badan. Waxaana ugu horeen xafladan ka hadlay maamulka dugsiga Deebguray Guuleed Yuusuf Iidan, waxaana ku dheeraday marxabiin kala duwan oo soo maray dugsigani, isagoona Ilaahay uga baryanay ardayda u fariisanaysa imtixaanka shahaadiga ah inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa ardayda ka baxdayba inay noqdaan 12,000 oo Deebguray mar dhow dalkooda wax ka bedeli kara, kuna soo kordhin kara, waayo maanta ardayda ka baxday dugsigeena meel kasta caalamka way ka joogaan. Sidoo kale waxaan doonaynaa in aad ugu mahadnaqno afhayeenka wasaaradda waxbarashada oo ka qayb qaatay computer lab-ka kuna guuleystay inuu keeno dugsiga. Waxaan sidoo kale ugu mahadnaqaynaa cidii suurtagelisay maanta xafladan inay qabsoonto. Waxaan doonayaa inaanu ardaydii inta badan aanu soo wada joognay ee hadduu alla yidhaha imtixaanka maanta u fadhiisanaysa ku guuleysatay inay 16 galaas ee fasaladaba ay marmar dhigaan, ku guuleysatay inay iyagu waxaa la wixii iskuulka looga baahdaba nala garab taagnaa, ahaa ardaydii ugu fiicnaa iskuulka soo maray 3 bilood ee iskuulkan joogay, inaan iyagana halkan uga mahadnaqno, Ilaahayna uga barino inay ku guuleystaan imtixaanaadka dalka. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, guddoomiyaha xisbiga wadane ee gobolkani Maroodi Jeex, xogayaha guud ee xisbiga Ucida, iyo sidoo kale mas-uul ka socda xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Xuseen Axmed Caydo oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadane. Waxaana dhammaantood iska daba mareen ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu, iyagoona sii sabootiya ardaydani fasalada 4aad ee u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah. waa ku habeeyo heerka ay soo gaareen ee dalalka ku soo gaareen ayaa runta aad iyo aad ku habeeyo. Halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee Soomaaliland Cabdullaahi Ibraahin Habane, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa munaasabadani waxay ku saabsan tahay sida uu noo sheegay guuleediyada oo maamulihiina in halkan wixii dardaarana laynaga yidhaahdo laynagana sii duceeyo. Dardaaranku wax weeye imtixaanku sanadka ma adka, waxaa laynaga qaadayaa waxa weeyaan wixii aad afraad ku dhigateen uun haa yeelay mar haddii manajku cusbaa. Waxaan xafiiska imtixaanaadka amarnay in sanadka 4aadun laga sameeyo imtixaanka. Ugu dambeyntii waxaa xafladani soo xulay hadalka soo afmeeray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cure, guddoomiyaha baarlamaanka ahna Murashe Axmed Axweynenimo xisbiga mucaaradka ee wadane. waxaana uu sheegay inay ka xisbiyaanku faraxsan yihiin inay sii sabootiyaan ardaydana dhammaysanaysa fasalada 4aad. waxaana hadaladiisi ka mid ahaa وأحضر سلام يا مسؤولين أحزاب تقرنك يمر في الشرف طبعا إنك السوصة كريمة روح في الحد ويني إلى هلو فرصة إلى أن يكرا سوق غير قضو حفلة اللي يسوتي يو إلى أندي يا جرودان امتحان كنت بشيء صحيح war maleeyaa hadalkan isu waleeyay hadduu dardaaran ahaa iyo hadduu ducaahaba inaad insha allahu guuleysataan kana farxisaan iskuulka iyo waalidka iyo qaranka insha allahu. Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu maamuusay maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Deebguray. Cabdullaahi Maxamed Faarax Cabdullaahi Raaj, Telefishinka Caalamiga, Kalsa, Hotel Ambassador, magaalada Hargeysa.